muddo dhowr cisho ah ayay magaalada bacaadweyne ee koonfurta gobolka mudug go-doon u tahay daadad ka dhashay roobab xooggan oo magaaladan iyo nawaaxigeeda ka da-ay, kuwaasi oo sababay khasaare naf iyo maalba leh. Qiyaasaha hordhac ah ee la sameeyey ayaa muujinaya in qoysas ka badan 4,000 ay isaga barakaceen aqalladooda oo roobabku ay dumiyeen, kuwaasi oo gabaadsanaya geedo qurac ah oo ku yaalla dhulka taagga ah ee duleedka magaalada, waxaana sidoo kale biyuhu ay la tageen hantidii taalay 80% gudaha magaaladan, iyadoo intaasi ay dheer tahay saameynta gaartay barta caafimaad ee magaaladan iyo waddooyinka oo dhammaanba burburay, qaarkoodna weli ay adag tahay in laga gudbo biyo badan oo yaalla awgeed. Xaaladda adag ee magaaladan ka jirta iyo dayaca haysta dadka reer Bacaadweyne ayaa qasbay in madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug uu 4-tii bishan magacaabo guddi wasiirro ah oo ka kooban 5 xubnood, kuwaasi oo durbadiiba u istaagay gudashada waajibka adag ee loo igmaday ee isugu jira gurmadka iyo ka hortagga daadadka oo ay dheer tahay in si degdeg ah gurmad dhinac walba leh loogu fidiyo dadka ay waxyeeladu ku gaartay daadadka guga ee ku nool Bacaadweyne. Wafdigan oo ka soo ambabaxay magaalada Dhuusamareeb uuna hogaaminayay wasiirka gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka Galmudug Cabdiraxmaan Maxamed Makaawe, qaybna ay ka ahaayeen wasaaradaha caafimaadka, maaliyadda, arrimaha gudaha iyo howlaha guud, ayaa Bacaadweyne soo gaaray, kuwaasi oo qiimeyn dhinac walba ah ku sameeyey inta ay la eg tahay dhibaatada magaaladan gaartay oo cid walba isheeda ay markhaati u noqotay guryaha dunsan, biyaha meel walba yaalla, dadka barakacay iyo xanuunka gaaray dadka caruurtoodu ku naf weysay daadadkii magaaladan ku dhiftay. Axmed Daahir Macalin Cabdullaahi, guddoomiyaha Bacaadweyne, ayaa wafdigan ku soo dhoweeyey magaalada isagoo kaga waramay xaaladda jirta. Wasaaradaha dhammaantood noo yimid oo noo soo gurmaday in aan la qaybsanno waxyaabaha annaga nagu yimid iyo dhibaatada meesha taalla iyo wixii kale oo insha allahu tacaala dhan walba taabanaya. Waxaan kaga mahad celinaynaa sida aan hagarta lahayn oo aad nagu soo gurmateen oo aad nagu timaadeen, aad iyo aad aan kaga mahad celinaynaa. Wasiirka gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka Galmudug Cabdiraxmaan Maxamed Makaawe ayaa dhankiisa ka waramay dareenka ay ka qaateen daadadka magaaladan ku dhiftay oo ay soo arkeen sida ay xaaladu tahay. Sida idin muuqato indhihiin aad ku soo aragteen, degmadan dhammaanteed biyo ayaa galay, dhowr casho koor buu roobkii daayay. Meelaha qaarkood oo biyaha ay ka noqdeen way jirtaan, laakiin saameyntii roobka uu ku reebay ayaa noo muuqata. Dukaamadii, baqaaradii, gurihii la deganaa, meelaha iskuullada qaarkood oo baaba'ay indhahena ku soo aragnay. Sida idin muuqata, meeshaan dhibaato baa xalla ka dhacday, dadkii banaankay tuuran yihiin, guryaha inta badan waa cidlo wey, dadku waa ka barakaceen. Dadkan oo markii hore taba ahaa dad iska danyar, intii muddo ahna aysan dowladuhu soo gaarin, waxaan halkan baaq uga direynaa dowladda federaalka ee Soomaaliya, wasaaradaha ku shaqalka leh, in meeshan gargaar degdeg lala soo gaaro. Sidaas si la mid ah hay-adaha gargaarka ayagana waxaan ka codsanaynaa in sida ugu dhaqsiyaha leh ay gargaar la soo gaaraan, musqulihii iyo biyihii iyo wixii dhammaa iyo raashinkii baqaaradii yaallay, wixii dhammaa waa isdhex yaaceen. Waxyaaba badan baa ka dhalan kara marka waxaa ka dhalan kara maaragtaa cudurro dadkii oo musqulaan haysan hadda banaanada maaragtaa ku hoynahayo, gurihii musqulaha halkan isku duma ayagana dhibaato kale keeni kara xagga caafimaadka ah. Waxaa loo baahan marka dadkii inay qorshe loo sameeyo ka wasaarad ahaan, annagoo ka socona dhowr wasaaradood, hadduu Ilaahay raado marka waxaan tagi doonaa mar dhowna cusbitaalkii, shirkadihii ganacsiga ahoo ka ganacsanhayay milixda oo ayagana dhibaato xoog la soo gaartay oo hantidii meesha ku baaba'day. Sidaas si lamida marka cid walba oo maaragtaa kaalmo ka geysan karta barnaamijkan, waxaan ugu baaqaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan in ay maaragtaa kaalmada uga soo gaaraan. Dib u dhis lagu sameeyo guryaha dumay iyo gurmad loo sameynayo dadka barakacay ayaa ah wejiga koowaad ee wax ka qabashada xaaladda Bacaadweyne, sida uu carabka ku adkeeyey wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta Galmudug Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel. Waxaan codsanaynaa marka wasaaradaha heer federaal iyo heer gobolba oo quseeya muxuu dhinaca dhismaha, sababtoo dhismayaashii dhibaato badan baa gaartay oo aad baa dhibaato u gaartay, in ay ku sameeyaan oo yimaadaan oo ku sameeyaan dhibaatada guryaha dadka gaartay. Dhulku aad buu u degay, guri kastaba wuxuu hoos buu dhulka u galay. Musqulihii waxay la siman yihiin sidaad meelaha qaarkood sawirka uga arkaysaan, dhulkiibay la siman yihiin. Waxaan rabnaa wasaaraddaas howlaha guud inay hawl gaara ka qabsato, sidoo kale wasaaradda caafimaadka oo aan isleenahay runtii maanta waxa weeye degdeg baa loogu baahan yahay ka hortagga arrintan maanta ka dhalatay.
waxaan rabnaa sidoo kale to hay'ad wasaaradda gargaarka iyo hay'adaha ku shaqo gargaarka intaba inay gurmad xoog leh ay ka geystaan waan ku codsanaynaa inaad aqbali doontaan intina daawanaysa halka kan maanta ka daawanaysa inaad sugu tagtaan dadka kale ilaahay wax siiyay oo Soomaalida ah waxaan hata ka codsanaynaa inay ka qayb qaataan arintan runtii waa masiibo ay biyaha kanu ay keeneen waxaan looga bixi karaa anagoo isugu tagna waxaan codsanaynaa marka shacabka Soomaaliyeed meel kastaba ha joogeen inay arintan ka qayb qaataan mahadooyinka aan wali la hilmaamin ee hooyooyinkan ka hor muuqda ayaa ah dhimashada Cabdirisaaq Cabdullaahi Salaad oo 14 jir ahaa iyo Cabdikaafi Farxaan Jaamac oo 12 jir ahaa oo labaduba ku naf waayay daadad kala baxay guryahooda kuwaas oo ku daray badweyntan waxaana hooyooyinkan iyo kuwa la mid ah ay weli ku sugan yihiin duleedka magaalada Cabdullaahi Warsamo Rooble Somali News TV baad weyne.